uga hadlayaa qabayska sunnada ah. Qabayskuna laba u qaybsamaa: qabays cibaada ah iyo qabays caada ah. Midna waa cibaado ilaahay ajir lagaga raadinayo, midna waa iska caado kulayl iyo waxoogay nadaafad iyo xarago iyo sharaf iyo waxbaa loo qabaystaa. Qabayska cibaadada waa laba qaybood: inay cibaada waajiba tahay oo kii hore ah, iyo cibaada sunnaa tahay oo kan hadda aynu soo gaarnaya. Wuxuu ka bilaabo yidhi: yusannu, waxaa la sunneeyey oo aan waajib ahayn laakiin fiican, qusluljumucati, jumcada qabayskeeda loo qabaysanayo waa sunno wey. Walciideyni, labada ciidood, fitriga iyo adxada, in loo qabaystana sunno wey. Walkusuufayni, labada madow ee qorax iyo dayaxa hadday madoobaadaan midkoodii, in loo qabaysta isagana sunno wey. Walistisqaayi, roobdoonta marka la isugu imanayo, iyana in la soo qabaysta sunno wey. Wa min ghasli lmayiti, meyd la dhaqay isna in laga qabaystaa sunnaa. Walmajnuuni walmuqmaa calayhi, qofka waalan iyo qofkii aan waalayn laakiin miyir beelee maankiisu tago, idaa afaaqaa hadday miyirsadaanna sunno wey. Walilixraami, xaj iyo cumro markaad xiranaysana sunno wey. Waliduhuuli makkata almusharafa, maka gelitaankeedana sunno wey. Walilwuquufi bicarafa, carafa istaaggeeda in loo qabaystana sunno wey. Walitawaafi waalsacyi, tawaafka kacbada la tawaafayo iyo sacyigii safiya marwa, iyagana in loo qabaysta sunno wey. Waliduhuuli madiinati rasuulillaahi sala allahu calayhi waalihi wasalam, qofkii safar ka yimaadee madiine gelayana inuu qabaysta sunno wey. Wabilmashcari lxaraami, meesha mashcarulxaraam la yidhaahdee musdalifaah, in la qabaystana sunno wey. Wa thalaathatin, saddex baa in la qabaysta ay sunno tahay maalmood: liramyi ljimaari, buuraha iyo dhagaxa tuurashadiisa, ayaama tashriiqi, maalmaha hilba waradkahe, saddexda ayaamu mina ah ee yowmu xaji lakbar ka dambeeya tobanka dilxija, iyadana ninkii joogaya inuu u qabaysta sunno wey. Iqtisaalaadka sunanka uu sheegay waxay isugu jiraan laba qaybood: qayb nusuus khaas a leh iyo qayb aan nusuus gaara lahayn oo sunno ka dhigaysa, laakiin darban bidarbin min alqiyaasi, un qaybaha nusuusta leh waxoogay cillo iyo manaad ay wadaagaan oo fuqahada iyo faqiiha markaa u muuqanaya loogaga qiyaastay. Qaybta qiyaaska ah laba weeye: qayb ilaa xad wajhulqiyaasku uu muuqdo, iyo qayb aanu aada u muuqaninoo bidarbin min atakallufi, aad mooddo inay ka muuqato, bay isugu jiraan. Waxa koowaad ee daliil kale waa: yusannu ghuslu ljumucati, jumcada in loo qabaysta sunno wey. Qabayska jumcadu nabigu waa amray sala allahu calayhi waalihi wasalam. Amarkuu amrayna culummadu way isku qabteen: ma waajib baa mise waa sunna? Nusuusta qaarkeedna amarkeedu waajib buu tilmaamayaa, qaarkeedna inuu sunno yahay buu tilmaamayaa. Jamhuurta culummaduna waxay qabaan, sidan uu sheekhu sheegay, inuu sunno yahay, sidaana nusuusta lagu jamciyo. Nusuusta adkaadag waxaa ka mid a adkaynaysa xadiid ibni cumar iyo xadiid abi saciidin. Xadiidka ibni cumarna wuxuu ahaa: idaa jaa axadukum uljumucata falyaqtasil, midkiin hadduu jumcada imanaya ha soo qabaysto. Xadiidka abi saciidna wuxuu ahaa: qusli yowmi ljumucati waajibun calaa kulli muslimin, qof kastoo muslima qabayska jumcada waajib buu ku yahay. Amarka iyo lafdulwujuubka la cabiray waa wujuubkii faradkii sharciga ahaa bay tilmaamayaan culimmada ku fasireen. Jamhuurtu laakiin waxay yidhaahdeen qabayska jumcada loo qabaystaay sunno weeye, amarkana amru nadbin waistixbaabin weeye, wujuub ma aha.
waxayna arrintaa u dariishadeen xadiidkii Samurata bni Jundub radia allahu canhu waardaah asxaabu sunanka qaybo ka mid a ama dhammaantu ay werinayeen. Xadiidkaasaa wuxuu ahaa nabigu inuu yidhi man iqtasala yowma aljumucati fabiha wa nicmat waman tawadaa man tawadaa yowma aljumucati fabiha wa nicmat waman iqtasala falguslu afdal. Ninkii jumcada u weysaystaay ee fabiha alkifaayatu waa ku filan yahay, waa nicmat wayna khayr iyo ajir badan tahay. Waman iqtasala ninkii u qabaystana falguslu afdal, qabiisa ka sii fadli badan oo ka sii fiican. Xadiidka wuxuu tilmaamayaa wifaaqan inuusan qabayska jumcadu waajib ahayn. Isagiyo haddaba hal la jamciyo xadiidkii kara haddii la yidhaahdo in wujuubkii ta'kiidkii iyo amarkii istixbaab laga dhigo baa sidaa loo yidhi qabayska jumcadu sunno wey. Taasi waa mas'alada koowaad. Oo qabayska jumcada intaa wixii ka badan axkaamtiisi iyo waqtigiisi iyo faahfaahintiisu abwaabu salaati aljumuca bay faahfaahinteedu ahaatay. Laakiin halkan waxaa inaga khuseeya inaan niraano maxay tahay xikmadda ama cilladda loo qabaysanaya maalinta jumcada ah. Axaadiista qabayska jumcada lagu amray bay ku soo aroortay dadku meelo kore iyo xaafado koraa laga imanayay, dadku xoogay iska waalana la yska danyaraa, marka muddo la soo socdo dhowr kilomitira lasoo lugeeyo dadku iyagoo dhiidsan bay iman jireen. Qaarna intay beertooda iyo shaqada xoolahooda u kallahaan baa iyagoo soo shaqaynayoo dhiiday oo soo xiiqay, baa markay jumcadu soo dhowaataa lasoo xaadiri jiray. Shiirkii baa la ysdhibsaday marka. Dadku waa isu yimid, cibaadana waa la ysugu yimid. Cibaadadii haddaba hadday hareerahaaga laga soo shiiro adigii laftaadii waad cabursamiyo cibaadadii si fiican u gudan maysa. Iyaday xaaladaasi taagan tahay baa qolyada xaafadaha kore ka yimid oo waxoogay soo yar dhididay oo yaraha shiiraya dhididkoodii, waa intaynan masaajidkaba gelin bay nabiga soo booqdeen ay soo salaameen sal alla slam jumcada ka hor. Markaasuu wuxuu yidhi maalintan jumcada isu imanaysaan haddaad soo qabaysataan waa fiicnaan lahayd. Kadibna waa amray nabigu sal allahu calayh alih wasalam. Halkaa waxaa laga gartay sababta ay qabayskan loo jideeyey jumcadu waa dadkiibaa cibaado isugu imanayee yaan lagu dhibsan, hadhow shiir iyo wax lamida yaanu kaa iman. Masaladaa waxay noqotay asal looga qiyaasto tajamuc iyo isu tag kasta oo cibaadaad la ysugu imanayo inaad isu nadiifiso si aan sidii jumcada lagu dhibsan, ama ciid ha noqoto ama roobdoon ha noqoto ama salaada kusuufkee la ysugu yimaada ha noqoto, intuba waa salaad, jumcaduna waa salaad. Salaadan waa cibaado, tanna waa cibaado. Mid waliba jumcada jamaacaasha laga doonayaa dadka, tanna jamaacadii isu imaatinkaa laga doonayaa. Sidii jumcada loogu baahnaa inaan lagu dhibsan baa kuwanna loogu baahan yahay inaan lagu dhibsan. Saa darteed inta kale soo socoto dhani oo labada qorax midoobaad iyo dayax iyo labada ciidood iyo roobdoonta asal ahaan waxaa looga qiyaasanayaa salaadii jumcada ee loo soo qabaysanayay. Saa darteed waxaan leenahay wal ciideyni labada ciidoodna aan loo qabaysta weeye. Qiyaaskaasaana asal ah waxaa ayidoo xoogaynaya inay bacdu saxaaba ka sugan tahay inay hadday musallaha ciidda soo agaadayaan ay u soo qabaysan jireen, gaar ahaan inuu cumar baa ciidulfitriga soo qabaysan jiray baa la yidhi. Dee ciidulfitri hadduu qabaystayna ciidul adxaadiina lamidu weeye wax isma bedelaan. Laakiin asalka daliilku qiyaaskaa weeye. Walkusuufayni labadii madoobaad ee qoraxdii iyo dayixiina idaa asalaatu jaamica wey, jamaacadii salaada ha la ysugu yimaado ha la wada tukado, kana qiraa'a iyo tajamuc dheer ciiddiibo waxaa laga yaabaa nabiga lagu qiyaasay saynu kusuuf ugu tegi doono ragcaddii horena inuu baqara ku akhriyey, ragcaddii labaadna aali cimraan ku akhriyey. Baqari iyo aali cimraan marka la ysku darana waa kow waa saddex juz iyo bar wey, weliba waxbaa dheer. Juska ba saddexaad afraad bartamihiisu soo yastabshiruuna maah, afar juz oo laba rubuc dhiman weeye
intaa lamaba taagnaadaba ciidda khudbada iyo salaadeedu intaa ma dhannaato, jumcada iyo salaadeeduna in afar juz oo dhowdhow la akhriyo, oo nabigu qiraa'adiisa kaanat maddan aayad aayad buu akrihi jiray la yidhi, maba dhannaba jumcada iyo salaadeedu. Tajamucan isku sufeynka waa ka dheer tajamuciyiisu imaatinkii khudbada jumcada iyo salaadeeda laysugu imanayo. Marka saa darteed binafsi alcilla baa loogaga qiyaasanayaa istixbaabka iyo sunanimada. Waxaa la mid a walistisqaai roobdoonti, roobdoontiina dadkii tajamuc cibaado salaad khudbo wadata baa laysugu imanayaa. Weliba sidii jumcada ahoo ay khudbadu horeynayso, waana arki doonaa insha allahu tacala baabu salaati listisqaa iyo kusuuf, bayna salaadahan tafaasiisha axkaamtooda iyo aadaabtooda ugu tegi doonaa. Afartaa waxaan rabaa inaan ku yidhahda shantaasi waa min baabi alqiyaasi calaa salaati aljumucati wa min ghusli lmayiti, mayidkii haddii la dhaqana waxaa sunnaa inaad qabaysato. Nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiidkii abi hurayra asxaabu sunanka ay warinayeen oo calaa sharti muslim culammada qaar yidhaahdeen, man ghassala mayitan falyaghtasil, qofkii mayd dhaqaayay ha qabaysto. Waa amar, amarkaa waajib maaha oo wujuub loogama jeedo, waxaana uu daliila xadiiday xaakim iyo bayhaqi ka wariyeen min xadiid ibni cabbaasin, oo imaamu lxaakimna uu yidhi saxiixun calaa sharti lbukhaari, dahabina uu ku waafaqay. laakiin sheekh naasir isagu uu leeyahay iyo xaafid ibnu xajar sanadkiisu waa xasan ee shardiga ma gaara, laakiin waa sugan yahay wada yidhaahdeen. Wuxuu leeyahay xadiidkaasi, laysa calaykum fii ghusli mayitikum ghuslun idaa ghasaltumuuhu, meydka haddaad dhaqdaan dhaqinaad qabaysataan waajib idinkuma ahoo, laazim ma aha. waxaa la mid a xadiid kale imaamu daaraqutni iyo khatiibu lbaqdaadi iyo keyrkood sanad saxiix xaafid weeye uu yidhi uu ku warinayaan ibnu cumar inuu leeyahay, kunnaa naqsilu lmayita, meydkaanu dhaqi jiray, faminnaa man yaqtasilu wa minnaa man laa yaqtasil, qaarkaanna waa qabaysan jireen qaarna ma qabaysan jireen. saxaabiguna kunnaa hadduu yidhaahdo xilligii nabigaa laga soo qaadaa, sida ahlulcilmi fii mustalax alxadiid ay ku sheegeen, ciraaqi waa kii lahaa, wa qowluhum kunnaa naraa in kaana mac casri nabiyi min qabiili maa rafac awlaa fala walaakina qala, isagu nin sarax wuxuu yidhi hadduusan casriga nabiga ku darin maaha marfuuc. laakiin alkhatiibu albaqdaadi iyo ninka la yidhaahdo arraazi iyo rag lamidaba wuxuu ku leeyahay waxay rajaxeen inuu marfuuc yahay, saasayna ahlulxadiidku intii dambe u bateen. marka marfuucaadka lagu daraa xukman laa sariixan. ibnu cumar saas darteed way ka sugan tahay, kunnaa naqsilu lmayita faminnaa man yaqtasilu wa minnaa man laa yaqtasil. kadib wuxuu yidhi walmajnuunu waalmugmaa calayhi, qofka waalan iyo qofkii miyir beela idaa afaaqaa hadday miyirsadaan sunno wey. taas isagu saxiixay ku taallaayo bukhaari iyo muslimo waa qisadii maradu mowti nabiyi sal ala sl, nabiga geeridii xanuunkii u geeriyoon jiray, in salaada cishaha uu ka daahay oo xanuun la kici waayey, markaasuu wuxuu yidhi ma la tukaday, markaasaa waxaa la yidhi maya adigaa lagu sugayaa rasuulka ilaahayow. markaasuu yidhi dacuu lii maa'an fii mikhdabin, baaf biyo igu shuba. markaasuu qabaystay istaag markuu hinqaday istaagay buu dhacay oo miyir beelay. mudda markuu miyir la'aa buu soo toosay, wuxuu yidhi war dadku ma tukadeen salaadii? waxaa la yidhi maya adaa lagu sugayaa. markaasuu yidhi biyo igu shuba. haddana laba ama saddex jeer buu qabaystay, intaba markuu istaag yidhaahday uu dhacee miyir beelayo buu markii dambe wuxuu yidhi muruu abaabakrin falyusallii binnaasi, dadka ha tukiye. haddaba nabigu mar kastoo intuu miyir beela uu soo miyirsadaba waa qabaysanayay. halkaasaa masaladaana laga keenay. walilixraami, markii xaj iyo cumro la xiranayana in la qabaystaa iyadana sunno ah. nabigeena ka sugan tahay calayhi salaatu wasalaamu xadiidkii zayd ibni thaabit ee ahlu sunanka tirmidi iyo keyrkii wariyeen baa wuxuu ahaa, nabigu calayhi salaatu wasalaam markii uu xaj iyo cumro xiranayo
تجرد لإهلاله واغتسل. وأنا حديث حسن سيدة الشيخ ناصر يرق لمدة إليهن رحمة الله عليهم جميعا. حديث حسن وحولي هاي نبي ودركي هورنا وإسكب الدري تشري ودركي إحرام كوحرن تشري وأنا قبي سن تشري تاسع نبي الله قد ديانا يا صلى الله عليه وآله وسلم ودليل كاسير هذا. ولدخول مكة المشرفة مكة قريتان كذنا ينوى لو قبي سن إياه تنى ابن عمر با حديث كيسي دراية بخاري ولنا يي النبي عليه السلام حجة الوداع حج كيسو كشاكير إياه نيرا تنية ماشو يستاقي الشيغة يي باو حوليه النبي قم مكة مقري تشيرين هدو جيمادو إلا ماشا بذي ذات بذي طوى اللي إلا ذا أوبريو كدب واغن أوبريو هل كاسو هبين كي بري تشيري مركة واغو أوبريانا واقابي سن تشيري كدب مال النمام مكة قري تشيري ابن عمر بركو صاصة ميو حوليه تشيري نبي صاية عليه صلى الله عليه وآله وسلم قصدنا بخاري مسلم بواوريين طويل كالية نير كالين تبادنا بخاري بايسكالي هل كاسا إيادنا لو دليلوه. وللوقوف بعرفة عرفة استاجدنا إيادنا واللو قبيسا عرفة استاجدنا اللبا إيادنا اللو عسكذيو مرقياسا على الجمعة وي وعرفة مال يربع الله يسوه إيمانا يا صلاته الظهر يا عصرنا جمع التقديم بالتي كان يا في وادي عرنا أما مسجد مسجد كالليلة مسجد عرنا هذا كويا لا قيبتي سهرنا أي عرفة كبحسنتهاي قيبتي صدمنا أي عرفة كترسنتهاي تدكوا تجمع بنان كاير وعرفة ددو سنقاذي كريم باي سهو يمن لعبادة الوقوف بان الله يسهو يمن صلاته نماشا سالقوة تكن لوضا صلاة جماعاهان جمع تقديم مركع الذي لوق بيسنة جمعة جمعة يدنا واتها الله بيرادين وحال لوضا يعس كذان ابن عمر رضي الله عنه وارضاه مركو حرر يا حجك مركو مكجل يو يا مركو عرفت تجيو انت مواقبي سنشري رضي الله عنه وارضاه. وللطواف والسعي وللطواف كعبد الطواف كذي يا والسعي سعي صفية مروان احضوضها هانا ان لو قبيستا يغنى السنة لكن وحير هذا قبيس كالسنة نمديسو وهدي أينن مر هدي أينن مر كعبة كحجين قريتان كي مكة هدو مكة دولات كذا بدقو وانتو قبيشتو الصاق قالوا الطواف يا سعي سماين أيو كان أكو هذا فلان وهي وقت يبو مدح أيو لكن إن مكة سود دقي ويسكتشو قي أما مكة بدق قرايو إنه طواف يا سعي سماين ربا سقنا علاذي تجمع هيدو يشرتا وإذا سعي يا طواف كواد ركتانو ماشي مركة تكتب على بيا طبعا كبيرات سحمد وي ما الله على مركة تكتب وياه هراء بلاها قاركود بيبقى فراقة هان شرتي أنت عم بيشم بوليد لسوق جارين نينك جودها وضن كتشوجا عمر يستا مال هذا وبنام بالجهد الشري كعبدي حجر الأسود ومركة قاركود وحنجرنا يا عنشان قف كده وافيني كعبدا نن بعنشان قف كده وافيني كلي واجه هذه الله يهدى لكن تذكر سعر وجوع يا عوددي كعبدي إماتن كذا سيب بدر يستند بصرة كذا بيو لبيه طبعا كبرات يا فري لواتن كساع ويجر كلا فضود هاي ما هنا مر والب إن سحمد وكل عيلي دوات كيري هذا بقى اللذي كم هذا لوقا بيسنة يجي وكلتا لجها لي صدرت قياسا عليها بلوق لوق يا سنة يايو سنة إن قانا يسعين لقبيسنة ولدخول مدينة رسول الله صلى الله عليه وسلم مدينة النبوية مركة لقلينا نكي دبدي ركيم واصلنا إلى قبيستي رالين قياسا على دخول مكة مكة قريتان كذا والنبي وهو قبيستي لكن إشكالك وحاوي وجهك قياس كان ضعف ما كتر من وجهين لابد نعب مسألة ذا ضعيف كته مركة كوباد النبي عليه الصلاة والسلام مدينة واقري سوى غزو كيم يسوى حج عمره كيم انت بواق علي وسو قبيستينا لما سو قورين هذا علده طهي قياسا على مكة مقتضيه وحي السبب لها واتشوغي نبغل قريتان كيدي وما قبيسانين أرنتا وي ضعيف قياسك مر لبادنا وي ضعيف قياسك مكة اللوغة قياسانا يو مكة نسوك إيا عبادة عمل باللوغة لا اللوغة قصدابا مدينة لكن نسوك إيا عبادة اللوغة مسو قصدو
rusuk iyo cibaado loo soo gelaya ma jiraan. Allaahuma masjidka nabiga iska booqa wax ka badan ma laha, saas darteed oo cibaado ahaan loogu qastay. Kadib haddaad tagto Quba iyo Uxud iyo iska soo tagtag iyo meelaha qaarkood aahaar taariikha isaga soo marqiblatay sideedoo kaleetiya masale kale wey. Saas darteed qiyaaskani waa qiyaas ilaa xad daciifa weeye, camalkii nabiguna uu khilaafsan yahay sal allahu calayhi waalihi wasalam. Wabilmashcari lxaraami, mashcaru lxaraam waa buur yar oo Musdalifa ku taalla wey. Dadku hadda inta badan markay gaadiidka Carafa dib uga raacaan mashcar lxaraam ma arkaan oo ma maraan intooda badan, laakiin dadka lugtayhii way mari karaan. Masjidu lmusdalifa baa la yidhaahdaayo masaajid yar baa ku yaalla. Masaajidka yar haddii Ilaahay ku geeyee dadka lugta habeenkii ay ka dhacaan jidadka lugta la qaadayo, masjidka haddii aad tagto goortaad masjidka joogto jid weynoo gawaaridu marayaan baa ku ag maraya, oo meelo buundooyina leh. Buundooyinka iyo masaajidka dhexdooda buur yar oo gaaban baa ku taalla. Buurtaa yar ee gaaban ee masaajidka iyo u dhexaysa jidkaa weyn baa mashcaru lxaraam la yidhaahdaa. Waa meesha nabigu markii uu tukaday kadib cabaar ku ducaystay, ila waagu si fiican u baryey halkaasuu ku ducaystay weeye nabigu calayhi salaatu wasalaam. Haddaba meesha wuxuu leeyahay cilladda iyo xikmadda, maadaama Carafa loo qabaysanayay tanna nooc wuquufa alwuquufi musdalifata ay tahay qiyaasan calaa wuquufi carafata, dadkuna way isugu imanayaan, saasaan u sunnaynay bay yidhaahdeen iyagana. Wa thalaathatan, saddex maalmood oo liramyi ljimaari la tuuran ayaa sunna in loo qabaysto ayaama tashriiqi. Tanna waa camal la isugu wada imanayo jamaraadka marka la tuuranaya, haddaaba intii afarta dabaaq laga dhigay bay khafiiftay, oo hadda waxay ku hagaajiyeen laba labadaba way ku wanaajiyeen. Meelaha laga tuuranaya ilaa afar dabaq bay ka dhigeen oo way badiyeen. Jidka aada raacday jidadka ku keenayana khiyaar badan ma lihid. Dabaqa aad fuulayso ama meesha aad ka dhacayso adigu khiyaar badan ma lihid. Jid baad ku soo dhici, suu kuu wado kuu wado kuu wado, qayb buu kaa ridi. Qoladii xaggaa ka timid ee jidka kale ku soo dhacdayna meel kalu ka tuuri. Waxaa kaloo ay ku wanaajiyeen waxa dadka dhibi jiray oo baabi'in jiray, qoladii tuuratay oo soo noqotay iyo qoladii tugelaysoo tuuranaysa iska hor iman jiray, haddaba jirto. Waa tuuran, horey waad u socon oo meel baad ka dhaadhici, meel kalead ka wareegi, jidad kalead mari, iska hor iman maayaan. Dadka qaar isku dayay way jiraan, laakiin askar baa taagano lama ogola. Qofna intuu tuurto inuu meelahaas istaagana lama ogola. Qof intuu tuurto gadaal inuu usoo noqdo, haddaa dadkii kala luntaan xagga ku sug baa lagu dhihi. Alaabtaasaa iga dhacday lagaa yeeri maayo, socaa lagu dhihi, tan iska daayo. Dadka intaad khal xaalajiya dhimasho sababi lahayd. Qolihii xajka soo dardaarmi jiray ee jamaraadka isuusug inay ku dhintaan usoo kici jiray, waxa weeye dhimashadii meesha way waayeen. Qolihii waxaaba jiray xajka soo dardaarma, xoolahooda soo qaybiya, boorso weyn iyo xariggeeda halkaa dhuuntaa gashada, oo jamaraadka intii lagu jiro lagugu ciijiya aad ku dhimatid u yimaadaa jira, oo ooyiyo taloo tacsiir haduu ku dhiman waayo. Marka qoladii dhib baa haysata shibil qaar alhindiya aad ugu iman jirtay. Intaas baa qayb tahaaradii abaan kaga baxnay. Qayb cusub oo tahaaradii abaan gelaynaaya oo baabu tayamumi la yidhaahdo. Baabu tayamumi waxaa ka bilaabanaya, waxaynu leenahay tahaarada waxa lagu tahaara qaadanayo wuxuu u qaybsamaa laba, asal iyo farac. Asalku tahaara bilmaai weeye, wixii aynu soo maraynay asalka tahaara bilmaai bay ahaayeen. Haddii biyo la waayo, tahaaradii xadadkaan ka hadlaynaa, tahaaratu khabadka maaha, tahaaratu xadathin ama taadii asqarka ahayd ee weysada ahayd ama taadii akbarka ahayd ee qabayska ahayd, asalku bilmaai biyo wey, biyo lagu tahaara qaata wey. Haddii biyihii ay cudurtoobaan oo la waayo ama isticmaalkoodii uu suurageli waayana, tayamum baa loo gabagabaystaa. Tayamumka haddaba masaa'ilkiisa marka laga hadlayo waa dhowr qaybood weeye. Qayb waxaa weeye asbaabta bannaysa, asbaabu tayamum ama alasbaabu almubiixatu litayamum, oo laba lagu soo ururiyo. Imaa faqdu maa'in, biyaa la waayey, aw tacadduru isticmaalihi, ama lama isticmaali karo oo
maanic baa jira qofkii xanuun iyo waxu diidaya. Ama biyihii baad weyday, biyaha waayitaankooda waa laba qaybood, waayitaan xaqiiqi ah iyo waayitaan xukman ah, labadaa qaybood waan u tegi doonaayo. In yaroo biyaad haysataa iyo biyala-aad ma tihid, laakiin cabitaan baad uga maarmi laadahay, fii xukmi lmafquudi bay qaadanayaan. Marka ma alfaqdu lxaqiiqi walfaqdu lxukmi labada waa sabab, midna waa tacaduru listicmaalo limaradin ama limaanicin ku ururiyo wax ka hor istaagaa jira. Qaybta waa qayb uu ka hadli doonaa, baabu tayamum baa looga hadlaa. Masalo labaadna waxaa laga hadlaa maxaa lagu tayamumayaa, ma wax kastaa mise waa wax gaara, shuruudiisuna waa masalo gaara iyaduna. Masalada saddexaad, kayfiyatu tayamum, qaabkee loo tayamumaya, loo booraysanaya, loo gabagabaysanna waa masalo saddexaad oo baabu tayamum iyadana looga hadli doono. Masalada afraad ee looga hadli doona waxaa weeye, tayamumka aad gabagabaysatay muxaad ku gudan kartaa, awooddiisu maxay tahay, iyadana masalo afraad weeye oo ku iman doonta. Masalada shanaad ee ku iman doontana maxaa buriyo weeye tayamumka. Masaa'ilkaa shantaa masala ugu muhiimsan abaabu tayamum, abaabu tayamum shantaa masalo baa ugu muhiimsan. Tayamumka lug ahaan yamama waa qasday weeye, min ama wa yama waa u qasday meeshaad u qasada wey. Meeshii loo qasday haddaba, kan waxaa qasad gaar ah oo loo qasday wax lagu gabagabaysto, lagu booraysto, kayfiyo gaarana loogu qasday ayaa hadda looga jeedaa. Kitaabka qur-aankuna waa inoo sheegayo, falam tajiduu maan fatayamamuu saciidan tayiban baa la yidhi. Nabigana way ka sugan tahay xadiidkii Xudayfa wuxuu ahaa, wajucilat lanaa turbat wajucilat lana alardu turbatuhaa wajucilat lanaa turbatuhaa masjidan wa tahuuran, masjid iyo daahir baana looga dhigay. Nabiguna waa sheegay sal wasalam, marna wuxuu yihi asaciidu tayibu tahuuru lmuslimi walow lam yajid ilmaa cashra siniina, toban sano xataa dad biyo arag taasaa ku tayamum ku ah, tahaara ku ah. Faidaa wajada almaa falyattaqi illaaha walyumisahu bishrata, hadduu biyo helan ilaahay ha ka baqo, ha ismariyo. Xikmadda ku jirtana waxay tahay, culimaa muslimiintuna mabda ahaan waa ku ijmaaceene, haddii tahaaradii la waayey asalkii biyaha ahaa, shareecadu xukman badiil inay samayso. Su-aal waxaa markaa iman doonta, waxbaa badiilka ah, asalna waa biyaha, labadiiba haddii la waayana. Culimadeennu way ka hadleen, haddaan dhammeeya baabkan iyo xasuusiya, waxaa la yidhahdaa faaqidu tahuurayni, labadii lagu tahaara qaadan jirayba ninka waayey muxuu sameeyaa? Ninkaasi wuxuu samayn lahaa baa lagaa rabaa. Marka ninkaasna wuxuu samayn lahaa nusuustu way sheegtay, kama gaabsanin. Wuxuu yidhi mu'allifku, wa shuruutu tayamumi, gabagabaysiga shuruudiisu, thalaathatun, waa saddex. Saddexdaa sharti marka la helo buu kaa asaxayaa, baad gabagabaysan kartaa. Bay cibaadadaadii biyihii aad ka guurtay eed u guurtay, wixii kale lagu gabagabaysanayay ay maqbuula noqon kartaa buu leeyahay. Axaduhaa saddexdaa midkood, an yaqaca waa inuu tayamumku dhaca waqtigiisa, waqtigiisa wey, bacda dukhuuli lwaqti, waqtiga markuu soo gala kadib, in kaana lifardin, salaadaha faradka haduu yahay, aw linaflin muaqatin, ama sunno waqti leh hadday tahay. Wuxuu ku leeyahay sidaba tayamumkani waa rukhsa, rukhsadanna markii waqtigu soo gala keliya unbaa la samayn karaa. Hadduu farad yahayna waa dashantii salaadood waqtigeedu inuu soo galo salaada loo gabagabaysan, hadduu sunno waqti go-an la yahay sida duxadii iyo wixii lamid ahna, iyana waa in waqtigeedii soo galo. Oo qabla alwaqti lama tayamumi karo. Masalada asal waxaa uo loo deliishanayaa sideedaba tayamumka waxaa lala yimaadaa waa rukhso salaada un lagu xiray. Waqtigaa salaadaana talabu lmaa'i qofkii laga doonayaa inuu ogaada biyo inuu haysta iyo in kale, waxayna ku xiran tahay tayamumku si rasmi ah inuu biyihii u waayo
way ku xiran tahay maadaama asbaabta ay ku xiran tahay salaadii inay soo gasho tahay nabigaa tilmaamay sala allahu calayhi wasalam taas oo xadiidkii xudayfe muslim wariyey markuu yidhi wajucilat lii turbatuhaa tahuuran masjidan watahuuran baa la iga dhigay muxuu nabigu daba dhigay faayumaa rajulin min ummatii adrakathu salaatu qof kasta oo ummaddayda ka midoo salaaddu ay qabatay falyusalli riwaayada qaarkood famacahu tahuuruhu masjiduhu watahuuruhu masjidkiisiiyo tahaaraysiyo wataa nabigu wuxuu hadaba qof kastay adrakathu salaatu salaaddu soo haleeshay usoo gasho tahaaradiisi markaasuu haystaa halkaa waxaan ka garanay yidhaahdeen in waktiga la gabagabaysanayay markay salaadii kuu soo gasho inay tahay waa salaad waktile taasi oo farad ah ama sunna muwaqata riwaayadka qaarkood aynamaa adrakani salaatu tamasaxtu wasallaytu bay yidhahdeen waana xasan imaam waxaa warinaya markastoy salaaddu isoo qabataba waan ismasixiyo waan boodhaysan waan gabagabaysan kadibna waan tukan soo maaragta bay nabigu cala tayamumkii oo dhanba waqti soo galay buu ku xirayaa halkaasaan ka keenay yidhahdeen arrintaa mas'alaa ka daba timid mas'alaa raacday ayib salaadda waqtigeedii waan sugayaa waqtigii soo gelitaankiisaa shardi laga dhigay waqtiga soo gelitaankiisu ma ismarmarintay shardi u tahay mise wax ka badan wax ka badan wuxuu leeyahay shart fardi faradku wuxuu ka bilowdaa ciiddii aad soo qaadanaysay eed ku gabagabaysanaysay soo qaadashada markaad soo qaadayso waa in waqtigu soo galaa haddii aad horey usoo qaadatood iskala sugto oo aad la hogato oo kadib markii salaadii la aadaamee soo galaan ismarmarin tiraahdo lama ogola waayo tayamumku wuxuu ka bilowdaa cinda darbi wa akhdi turaabi ciidda markaad qaadanayso waa in waqtigu joogaa bal yajibu waxaa waajiba naqlu turaabi ciidda in lasoo qaada lagu gabagabaysanayaay filwaqti waqtiga gudihiisoo jira ka hor haddaad soo qaadood sii haysataay lama ogoloo kuma anfacaysu leh falow tayamama haddaba hadduu gabagabaysto shaakan xaaluu ka shakisan yahay filwaqti waqtigii inuu soo galay in kale lam yasix asixi maayo wain saadafahu haba haleelo ha waafaqo waqtiga adoo shakisan waqtigii ma galay mise ma gelin haddaad gabagabaysato ka asixi mayso sidii adigoo tukaday waqtigii adoo ka shakisan inuu soo galay in kale xataa hadday caddaatay in waqtigii joogay salaadaa iyo gabagabaysigaa waxba kama jiraan sababtoo waxaa lagaa rabo shuruudu waxay u horataa taxqiijin shardigii in la helay mar haddaad shaki ku gabagabaysatay asalku yaqiin inaadan gabagabaysigu asixin oo waqti gelin bay ahayd yaqiintiina shaki kagama bixi kartido dalabkii waa ku dul taagnaanaya walow tayamama hadduu gabagabaysto lifaa'itatin salaad ka tagtay buu daxwatan barqadii u gabagabaystay falam yusalliha ma tukan xataa xadarat idduhur ilaa duhurkii soo galay barqadii buu rabay salaad farad ahoo ka tagtay inuu qalleeyo waa gabagabaystay waxbaa mashquuliyey su u sheekeynaya u haasaawayey ama uba mashquulsanaa baaba duhurkii lagu aadaamay ninkan farad buu u gabagabaystay wana weli wax kuma tukan markuu gabagabaysanayana waa loo ogolaa hase ahaatee faradkan hadda la gaaray qabla waqtihii buu gabagabaystay maxaa la samayn wuxuu leeyahay falahu an yusalliyahaa inuu ku tukaduu leeyahay duhurkii bihi bitayamumi aw faa'itatan ama salaad tagtay oo ukhraa kale wuxuu leeyahay halkan ruqsaa laga soo reebay shardigii dukhuulu lwaqti ahaa farad baad u gabagabaysatay gabagabaysi aad tahay ma'duunan fiihi lagu ogolaaday waajibna waa waajib gabagabaysigii loo ogolaaday waajib in lagu tukaday asaxay waajib kale ma lagu tukan karaa kii inta la iska daayo haa salaadii duhuroo soo gashayba haddaad u gabagabaysato odii kaadi bal dhahday iyadu wayba waqtigeedu wuu dheer yahay subaxii baa iga tagood subax ku tukata way bannaanta mas'aladaa qabla alwaqti bay dhacday
laakiin waxaa laga soo istisnaado oo laga soo reebay shardigii ahaa qabla alwaqti tayamuma salaadan laguma tukan karo sababtoo ah salaad la ogolaabaa loo gabagabaystay saasuu rabaa inuu ku yidhaahdo athaanii shardiga labaad kaa waa waqtigii an yakuuna waa inuu yahay waxaa lagu gabagabaysanayo bituraabin ciid daahirin oo daahira khaalisin oo nadiif oo keligeeda mutlaqin oo qayd laga itlaaqay oon wax lagu daray jirin lahu ghubaaru boodh nalahoo dhoobo qoyan aan ahayn waxaan horta waa inuu ciid khaalisa yahay oon wax kale lagu darin magacii ciidnimadana waa inay wadatoyna wax kala noqonin boodh kacayana waa inay leedahayoo ayna dhagxan iyo quruurax noqonin maxaa laga cararayaa an yakuuna bituraabin waa inuu yahay waxaan ciid ahayn oo dhan derbi baan ku gabagabaysanayo dambas baan ku gabagabaysanayo burkaan ku gabagabaysan iyo lama ogola nuurad baan ku gabagabaysanayo wuxuu yidhi lama ogola waa kow qaydka labaad daahirin waa inay daahir tahay ciiddoo ciid nijaasa ah biyihii asalka ahaabaaba hadday nijaaso yihiin la diidaye nijaaso rafcu xadathin maba gashaba khaalisin waa inay keligee tahay ciiddiio aan wax kale lagu darin ciiddii waxoogay halkaa bannaanka ay taallaa laakiin meeshan waa lagu ganacsanayaayoo bur iyo waxbaa lagu iibiyaa burkii baa ku daadaatay taa lama ogolo ku leeyahay ama meeshan waxbaa la gubay oo dambaskii baa dabayshu ku soo daadisay ciidii dusheedoo dambas baa ku darmaday lama ogola ama ciiddii waabatan way kuu tiiloo gurigaad keensatay caruur iyo hadde maxaad ka taqaanaa waxbaa jooga sonkor iyo bur iyo waxbaa kaaga dhex daatay waraa ciiddii bay hadde ciiddii idinku waxaa weeye barwaaqaad haysataane waddamada yurub iyo marka la joogo ciidda iyadoo baca ku jirtaa la gataa ninkii tayamum ka raba guryaha la dhigtaa lacag bay kugu joogtaa ciiddaad ku gabagabaysanaysee bilaash maaha iyadoo lacag kugu joogtay caruurtu kaa daadin makaasa ciid daadataad ka nixi si aadan sonkor kaa daadatay aadan uga naxdeen iyo raashin kaa daatay sababtoo sonkortu waad iska soo gadan kartaae tani dukaamo gaaraa lagu gadaa dukaamadao dhan ma gadaan sonkorta laakiin dukaan kastaa gadaya midda labaad sonkorta waad un yar gaajoone salaad iyo cibaado kaaga tegin mayso ciiddana cibaadaa kaaga xiran markaasa waxaad arkaysaa ciid daadatay oo ka walwaliya walbahaar badan raashinkii kaa daatay ee lacag kaa luntay waxaa liba meeshuu naadir ku noqdo qiimo badan buu ku yeeshaa daba ciiddii waxbaa ku darmaday lama ogola ciiddoo mutlaqin magaceedii ciidnimo inay weli wadataa la rabaaye haddii waxyaabo kale intay dhex gasha magac kale ay wadato lama ogola sida waxaa laga dhigay ciiddii intii la shiday oo dab lagu shiday baa jaajuur laga dhigay waana ciiddii haddii ciid lama dhahay jaajuur baa la yidhahdaa sidii bulukeetigaad u samaysatay dhagxan baad ka dhigatay kalfakhaari dheri baa laga dhigay dheryahan innagu ashuumadee wax lagu shubtaay soo ciiduun intii la dhigay dab lagu shiday maaha hadda laakiin ma ciid baa mise waa ashuun marka magacaadii ma wadataba asalkeedii waa ciid laakiin lahu qubaarun boodh waa inay leedahay ciiddii boodh kaleyd haddii la qooyoy dhoobo noqoto oo boodh kacaya aynan lahayn dhoobada gacmaha intaan saara ma ku boodhaysan kara wuxuu yidhi maya intaasoo sharti waa in laga helaa walow biqubaari ramlin dhoobo boodhka bacaadka ka kacaba ha noqotee ciidda bacaadku waa asalkeedii buu ka mid yahay cabacaadka quruuraha xaanida keligeeda lama ogola laakiin iyadoo boodh leh bacaadkii oo boodh leh haddii uu yahay kaa dhib ma laha laa ramlin mutamaxidin isaga quruurax iyo xaani keliyoodo keligeedoo boodh lahayn lama ogola inaad ku gabagabaysato laakiin haddee boodh leedahay waa la ogolyahay walaa bituraabin ciidna lama ogola mukhtaliqin ku darmaday bidaqiiqin bur wanaxwi wixii lamida walaa bijisin nuurad in lagu gabagabaystana lama ogola iyo wasaxaaqati khasafin waxay bahalka jaajuurka la burburiyey oo la shiiday la tumay haddaad aayritad ashuunkii u timaada aada budh iyo dhagax kala daasho ood isagii burburiso ciid camal noqdo lama ogola waayo ciid ma ahee ashuun la burburiyey boodhkii wey hadda ciid keligeeda maaha lama ogola buu ku leeyahay waa mustacmalin
ciid mustacmalahoo lagu gebagabaystayna lama ogola. Wahuwa kaasi mustacmalku maa cala alcudwi, waxa xubinka saaran baa la yidhaahdaa aw maa tanaathara canhu, ama ka daadaatay. Shardigan in ciid khaalisa ay tahay waxay yidhaahdeen laba daliil baanu haysanaa, ama saddexba aan ka dhigo. Daliilka koowaad waa qowluhu tacaalaa fatayamamuu saciidan tayiban, saciidna waxaa la yidhaahdaa bay dhaheen huwa turaabu, ciiddaa la yidhaahdaa. Waa lagu qabsaday oo waxaa la yidhi fii lugati alcarabi, saciidka maa calaa wajhi alardi, wixii dhulka korkiisaoo dhan baa saciid la yidhahda, oo geed iyo dhagaxya ku jiraan. Waxay yidhaahdeen annaga luqadda guud kama hadlayno, aayaddu waxay ka hadlaysaa saciidkay ka hadlaysaay huwa turaabu weeye. Mufasiriin iyo aima badanna sidaasay ku fasireen. Waxaa xoogeynayay dhaheen daliilka labaad, xadiidkii Xudayfa, nabiga calayhi salaam wuxuu yidhi wajucilat lii turbatuhaa tahuuran, uctiitu khamsan lam yuctahunna axadun qabli, wajucilat lii turbatuhaa, ciidda dhulka, dhulka ciiddiisii turaab buu sheegay. Haddaba khaas waxaad lagu gebagabaysan karo fii maqaami lminnaana lagu sheegaye ciiddaas weeye. Culimmada tiri xadiidkani axaadiidtii kaloo dhan alardu tahuuran baa la iiga dhigay yidhi buu khilaafayo baabu shuduud weeye, sawma ah ragga yidhina waxay dhaheen haadaa wahmun maxdun, ismootiis baraxla oon geedna loogu gaban weeye, waa nimaan waxba u fiirsan. Sababtoo ah shuduud waxaa la yidhaahdaa xadiid hal saxaabi laga wada wariyey oy ruwaadu iskhilaafeen baa la yidhahdaa. Xadiidkana saa ma aha, xadiidkan Xudayfa laga wariyey, Xudayfana keliya waxaa ka wariyey Ribciy ibni Xiraashin, lam yarwi canhu axadun gayru hada alxadiid, iskumana khilaafin ruwaadiisii oo turbatuhaa bay dhaheen. Axaadiis saxaabo kale laga wariyey baabu shuduud xadiidkan maba geli karo, waxay ijmaaliyeen ay duuduubeen buu isagu fasiray oo faahfaahiyey, halkaasay kala baxeen. Daliilka saddexaad hadda garanaya muxuu yahay? Waxay dhaheen daliilka saddexaad camalkii nabiga calayhi salaam markay gebagabaysanayaan inta riwaayaadka lahaya bituraabi unbaa lagu boodhaysan jiray, gogoshii iyo gidaaradii wax ku boodhaystay lama hayay dhaheen. Waxaa la yidhi u kaadiya nabigu maalinkii isagoo soo kaajay oo aan weyse qabin la salaamay, salaantii kama radiin, fathumma aqbala xataa aqbala cala aljidaari, derbi buu qaabilay, fatayamama waa ku gebagabaystay ninkii buu salaantii ka radiyey. Markaasuu wuxuu yidhi waxaan kaaga radi waaye maanan weyse qabine, dahaara maanan qabin. Nabigu soo ka derbiga ku gebagabaystay maaha, xeran Allah war derbigaasi wuxuu ahaa dhoobaya ciid boor luu ahaa. Waxay yidhaahdeen innagase Soomaalida oo kaleeto aqalladan guryaha la dhistee tuulooyinka ee dhoobada inta ciidda lagu qaso dhista lagu malaasay ahayd, taasi hadday ingegto waaba ciiddii oo ingegtay oo saa markaa tiraahdo waa iyadii oo boor le, bay dhaheen. Derbiyada wada muraayadaha ah iyo mutuneelka ma ahayn bay dhaheen, turaabkii bay ahayd lafteedii, annagana turaab ubaaraan niliye dhulka inay taallo weeye shardeeda maanaan dhihin. Annagu dhulka ha taalla shardiidan maanaan dhihine, ama derbi ha ku samaysnaata, ama dhul ha taalle turaab gubaar le, ciid gubaar le, waa inay tahay dhaheen, tan ciid gubaar le bay ahayd, saasaana guryaha loo dhisan jiray. Halkaas bay fuqahada shaaficiyadu la mareen. Culummada tiri maa calaa waji lardi oo dhan muntaraqa lugadda saciid baa la yidhaahdaa bay ku dhageen. Xadiidkan Xudayfana meelo badan ay ka maraan waa waayeen, laakiin waxay kaga jawaabeen min baabi tansiisi calaa bacdi afraadi lcumuumi weeye, takhsiis ma aha, daahirna adiila ma aha. Tayib, mas'aladaa markii isaa la yidhaahdo turaab maxaa la yidhaahdaa, waa inuu magacii mutlaqaa wata, way ka laazim in shardigaa la xiro. Inuu gubaar leeyahayna dee wasfiga turaabka iyo ciiddaa sidaa oo way ka laazimi. Mas'alada mustacmalka waa mas'ale ishkaal badatayo. De waxaa la yidhi labadii gacmood shaadarta shaaficiyad waxay yidhahdeen darbatayni baa lasoo qaadayaa. Marka koowaad wejigaad marinaysaa, marka labaadna gacmahaad marinaysaa.
laakiin waxay dhaheen gacmihii ilaa xusullada hala gaarsiiyo. saasay yidhaheen shaaficiyadu, waa inoo iman doontaa. waxay noqotay macluushahidkan hadda rab inaan tilmaamo, haddii aad tiraahdo wixii gacantan halkan la mariyey mustacmal buu noqon, anna aan gacantii rabo xaggan inaan mariyo tanna mariyo, sidee baan mustacmal oga ilaalin? waa lagu yaqaanaa taktiig baa jira gacmaha loo mariyo. gacanta afarta farood ku aadi, afarta farood ee sidana tan markaad masaxayso afarta ku kala aadi, suulkana gaar u hayuusan kaa taabanin, iska ilaali. hadduu kaa taabto suulkii mustacmal buu kaa noqon. suulka kor inuu u taagnaada wey, gacantii sidaa u mari, marka suulkii weli waad ilaalinaysaa, saa ula soo gedi. markaad saa usoo mariso suulka ku aadi, marka dhag saa uga siintaa yarta akidii wey. dib baan uga hadli doonaaye hadda mustacmalka sida looga ilaalinayo baa maxalu shaahida. athaalithu, shardiga saddexaad, alcajzu, waa inuu awoodi waayo can isticmaali lmaai, biyihi isticmaalkooda. imaa wuu waayey wa imaa maanic baa ku qumay oo xanuun iyo wax lamida u diiday. fayatayamamu lcaajizu, qofkii uu kari waaye ka cajisay wuu gabagabaysanayaa, waa booraysanayaa can isticmaali lmaai, biyaha isticmaalkooda. wayakuunu gabagabaysiga iyo booraysigu wuxuu ahaadaa can ilaxdaathi, axdaathii kullihaa dhammaanteed, kii asgarka ahaa iyo kii akbarka ahaaba waa loo gabagabaystaa. qabays baa lagugu lahaa biyana ma isticmaalaysid, kanaad u gabagabaysan. weysadii baadan gabaysaysanaynin, biyo ku weysaysanaynin, ciiddii baa booskeeda geli oo loo gabagabaysanay, u gabagabaysanayaa. wayastabiixu bihi ljunuubu, wayastabiixu waxaa ku banaystaa bihi, bitayamumi, gabagabaysigii, aljunuubu, junubkii, iyo walxaaidu, tii caadada qabay, maa yastabiixaani, waxay ku banaysan jireen bilgusli, qabayska. wixii biyo lagu qabaystay kuugu banaanaan jiray, gabagabaysigiun baad qabaysniyoono uu kuu banaanan, salaadii iyo qur-aanka iyo wixii lamidka ahaa. fain axdathaa, junubkii iyo xaa'idadii hadday weysadu ka jabta, bacdahu, bacda tayamumi, xaruma calayhimaa, waxaa ka xaraam noqon, maa yaxrumu, wixii xaraam ku ahaa, bilxadai alasgari, xadadka yar xaraam ku ahaa. wuxuu ku leeyahay qabayskii booskiisii gabagabaysigaa geli, weysadii booskeediina gabagabaysi baa geli, qaabka loo gabagabaysanna waa isku mid. haddaba haddaad janaabo iyo xayd iyo dhiiggii umusha iyo qabays waajib ahaa bedelkiisii haddaad gabagabaysato, kii akbarkii iyo asgarkiiba way israaci siday biyihii qabayskaba isu raaci jireen. tayib, waan gabagabaystay, xadad akbar ana waan niyooday, anigoo iska jooga baa weysadii iga jabtoon soo kaajay ama neefi qofkii ka timid. gabagabaysigaan soo celinayaay muxuu yahay? kii weysada un weeye, weyse un baa kaa jabtaye, kii weynaa kaama jabin. hadda waxaa un xaraam ka ah sidii qof weyse ka jabtay wixii xaraam ka ahaa, oo masul musxaf waxamluhu waa xaraame, laakiin qiraa'atu lqur'aan xaraam kamaa buu ku leeyahy. oo junub ma tihid, junubkii waad ka tahaara qaadatay, xadadkan cusub un baa la xaltami iyo wixii uu keeno. kadib uu halkan wuxuu gelayaa cajzigii iyo asbaabtiisa oo dheer oo tiro badan, marka iyaduna hal cashir bay isku raaci doontaaye insha allahu tacaala cashirka soo socdaynu israacin. maanta ayaan mahay saddexeedna hebel miya dhammaaday, mise mid baa dhiman? sheekhi horta waa maqan yahay, waxaan ihi ban warow iyo gaalo baqadaba baraa la helaa maqashay. gaalo baqatay marta musi xoolaa hadduu ka baqdo xoolaha lama bililiqaysan karo, laakiin gaalaas dagaashan xoolaha hadduu ka baqdo qariibe iyo bililiqo waay, bililiqada bannaan waay. meel ban oon cidna lahayn oo biyo ka dhargay oo beer laga abuuranayana mar kasta lama helo. gaal xoolo kaaga baqday oo kaaga cararo oo qariibe ka tegayna mar kasta lama helo. marka labada haddaad heshan lama daayo wey, xadiis yar marka ban waro iyo gaalo baqadaba baraa la helaa bani, beribadi baa la helaa oo beri sama ah. dee labada habeenay soo socotana ma ku darnaa, mise waad daasheen oo nasasha rabtaan?
ay inta in lagu daro rabta gacanta ha taagaan, qaar baa laba gacmo taagaan ruma leedahay. Tayib, habeen dambe inoo tahay. صلى الله على سيدنا محمد، سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.